سوريا مركو روح السلام يا حلبانا دا صحافظة شغالها وعن الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنك استوى أجندو مركو روح فرناء أو سياسة يمسيري أو فرناء دا ردت وحجة على السين إن أباران دستورك إنك استوى دستورك أولها أبراع عنوان سحيني وهيدن الله مرة وحبطنا لقاها اللي سيد الله أنسحينا دستورك لكن وحن ربها إنا كدر رور غضب واحد جرى دستورك هو بضن أو قبيعة وهيدن لقبته وآن لقبان مردان لما يسترين وحن ربنا وهو الله قبيعة وتدستورك فراي لفته إنا العدة يخوزي السنة كلا ظلوا نراد الله صلى ما يستر سيد الله قبو غضبك بغول صدري شن wuxuu tilmaamay xilal waqtiyeysan iyo heeyada waqtiyeysan oo ay tahay in la soo dhiso hadii la hadlayo baarlamaankii sagaalad oo isan qaban shaqadaas oo la hadlayo kii tobnaad oo isan shaqadaas qaban hadda ka koobay tobnaad waa inuu shaqadaas qabto oo ku hormariyo xukuumadda waxa jira howl waxa kamida gudiga ay tahay in la dhiso oo waqtiyeysan waxa kamid ah gudiga adeega garsoorka sadan maalmood in lagu dhisaayo marka xukuumadda la ansixiyo intaas oo jeer la soo maray wax la qabtay ma jiraan wuxuuna muhiim yahay dastuurka annaba istareyno si la mid ah maxkamad dastuuriga ah lixdan maalmood gudood in la dhisaayo wax la dhisayna ma jiraan xuquuqul insaanka sidoo kale 45 adeega baarlamaanka 15 maalmood gudood in lagu dhisaayo barta xukuumadda waxaan u jeedinayaa iyo gudoonkaba in waxa uu farayo ay horta fuliyaan baarlamaankana waa inuu ku kontroolo arintaas 12 sano ayaa dastuurkan dhammaystirkiisa laga caganaa marka loo yimaadaba dalka burburay waa la kala tagaa iyo caqabada taagnaa dastuurka waxa uu xayiran oo haddii la ilaalinayo ay tahay xuquuqo far badan ku xiran gobolka Banaadir oo aan joogno oo ay ku nooshahay in ka badan dowlad goboleedoodan xuquuqdiis waxay ku xayiran tahay dastuurkani ku xayiran tahay waxaan leenahay haddii la dhaqaaqo oo qolo hebel aan lala hadlin la dhaqaaqo waa dalku kala tagayaan dadkan xuquuqdooda intaas aan wax laga soo qaadin waxay xaq u leeyihiin in la tixgeliyo haddii la tixgelin waayo waxay noqon kartaa iyaga laftooda inay yiraahdaan hadda kuwa kaleba hadday diidaan midnimada inay iyaga laftoodana yiraahdaan annaga waa madax banaanayna marka intaysan yaan la fiirin hal joog kaliya dastuurka dadka oo xaqiiq ugu xayiran yahay waxa jira meelo badan oo qeylo ka qabay dastuurka waxa qeylinaya gobolka Hiiraan oo lahaa 18 gobol oo la sameeyay waxaan ahay 8 gobol dastuurkan xayiran waxa islaahayeen waxaad ku heli doontaa xaqiina waxa qeylinaya Degedo waxa qeylinaya Khaatumo intaas oo dhan waxa ka arkaa ma jiraan marka alxaasil waxaan qabaa dastuurka waxa uu na farayana aan fulino cidda ay khusaysan aan ku kontrolla maadaama anaa hay-addii ku kontrolaysay gudiyadaas waqtiyeysan hay-addaas waqtiyeysan oo daruuri ah dhammaystirka dastuurkana waa inay garab socoto dhammaystirka ma aha inaan warqadaha akhrino oo keliya oo wixii ay soo qoreen nimankaas NRC aan sameyno waxa kale waxaan la aqbali karan ah rag xildhibaano nala ah oo halkan nala fadhiya oo leh halkan kuma dhammaan karo laakiin markaan la baxno geed la tagno annagii rag saaxiibadeen ah oon ku soo heshiino ayaad xaq u leedahay inaad saaxiibadeysaan halkaan uga furan tahay dadka xildhibaanada oo faraha badan leh oo u heelan in la baxaan magacyo aan xildhibaan ahayn oo geed kale la tagaan halkaan ugaad leen ra'yigooda ku soo jeediyeen wixii khaldan ha ka saxeen wixii ka dhiman ha ku dareen laakiin ma aha inay qaataan magacyo kale oo geed kale waabtaan oo yiraahdaan geedkaas waxaan ku soo goynaa halkan keenaynaa taas waxa la aqbali kara ma aha ra'yigooda halkaana ku soo jeediyeen halkaana jaanis leh inta ugu badan midda kale waxaa siyaasadda soomaaliya wax mabaadi'o ilaalisaa ma jiraan shalay nimankii lahaa waddanka meel xun ay ku wadaan labadii la socotay markay dagaalameen kii ka soo baxay wuxuu noqday nin shariif
nimankii wadanka badbaadinaya ku biiray kii shalay laga badbaadinayay oo lala dagaalamayay maanta wuxuu ku biiray kuwa maanta intaa oo wax badbaadinaya marka ma jirto mabaadi asaas u ah siyaasadda Soomaaliya kaliya waxa waaye ninka ku fadhiya oo ilaa kacsaday tahay waxaan ku midoobahay nin dambiyelaha ma jiro ninka maanta dambiga ku gala meesha haddii uu jaaniskaas ka soo lumo oo banaan ku soo baxo wuxuu ku biirayaa nimanka wadanka badbaadinaya taas lafteeda waa dhaqan siyaasadeed oo aad u fool xun oo ay tahay in laga waantoobo marka waxaan ku talin lahaa in dastuurka dhammaystirkiisa si dhaba loo akhriyo waxyaaba una farayana la fuliyo baarlamaanku waa ay ku kontroolo intaan waqtiyaysan lala hadlayo waa annaga cid kontrolleyn marka aan kontrool waa maadsantihiin inuu waqti raada ila tahay